السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أمد الصوماليات ملك استجوكتان وحانا نقول سلام السلام إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته انت يتقانا انت نقوم با وعبد الحكيم عثمان نور وكما قدير شيخ صومالي وحانا وين عن لايف كان كقاحب دقونا وصوى قلق سوشيال ميديه حالة كتاقة داد باد مودة إن إياغا ليس لوسية إن إدادك عايا ليس إن لوسية إن إدادك عايا وحاجرتي سالة سعطان با سلاعنا انتسكي دو دمي وصوشيال ميديها إنت العقل السيئة إدادك إسكعي دا أيا واحد أركي إيادو إنت ميلكي جي داد كوشة قيسانة يا عيكحيين gaala shaqaysana oo shaqadoodu ku jirta bigure lagu soo saaray American citizen qofna loogu ma hajabo qof kasta American citizen way sharciyana waa loo sameeyaa waxba bayaan isku sheeg sharciyan adeer waa loo sameeyaa ayda laysan ma soo qaada qofka dadka caaya 24 hours waadiga Soomaaliye bal gal oo waxaad fiirisaan wallkeega iyo wallkeeda war aruurteedu bay caaysa waxa leedahay dumar baan u dooda gabdhaha iyaga bay caaysa ayaday oo iyada ee dadeeda oo lixdan jira ayaa tirgaab buu Cabdixakiin ba boyfriend la oo ehelo diin oo la yaqaan yaa tir Cabdixakiin ba boyfriend la bal waxaan idin weydiiyey Soomaaliyeey bal qof taasa aad aragtay ee culimadii ka baxsan la ee masajidadii ka baxsan la ee dumarkii ka baxsan la yihiin ee arruurti ka baxsan la yihiin ayaa inta dad wardadkan xiskoodu soo yaa wardadkan mawaalan yihiin suwamir qaba dadkan mawaalan yihiin suwamir qaba war 24 hours 7 days a week tabi caaysa 24 hours waxaana leedahay haween baan u dooda dumar waxay caayso dumar Soomaaliyeed baa ugu badan ilaahay baan inuu ku dhaarshay Soomaaliye gala wolkeeda islaantaas wolkeeda gala ana wolkeeda gala qiimeeya bal waxa aad ku aragtaa hayskan noqonina dameer dhaaraad fiiriya waxa aad ku aragtaan bal qofka soo Soomaaliyeedo iska dhaaf dadka jooga banaanadaas in Minnesota joogin waxba ogeyn iska dhaaf bal dadka reer Minnesota ilaahay baan idinku dhaafay anigu YouTube account ma lihi mo Facebook gas page gas iyo waxaan leeyahay page kan page caadi iyo account kan labadaas iyadu YouTube keda gal page keda gal account keda gal subaxii alla keeno waxay caaysa qof juweyreya inta aadan aniga i waanin waanad waa wax fiican waa wax aad u fiican laakiin bal noqo xiskaaga intaad ku xisaabtatid bal wallkeeda iyo YouTube keda tag hal xadiis iyadoo sheegaysa hal wanaag iyadoo sheegaysa haddaad aragtaan wallahi oo billaah tala ana xaal bixinay war gabdhahaygii saarna caaysa war caruurtayda bay caaysa war aayaday oo adeerkay qabo oo iyada eedadeeda oo lixdan jira ayay tiri Cabdixakiin bay boyfriend la tawaaqaysa inta qaad ku soo ag sawirta magaaladaas laga yaqaan magaalada deganta aayada qof Soomaali iyada eedowta qof Soomaaliyeed oo qol ma jirto waa maama weyn oo wadaad oo xijaab xiran waxa weeye Soomaaliye waxba inta islaantan xanuunsan lakiin dadka dabada ka soo wada mid baan idiin sheegayaa runta waxba been yaa la isku sheegin Soomaali oo dhan hadda isku tagto wallahi wax ka qaadsanin ma jirto Soomaali oo dhan because waxaan anigu aaminsanahay sharciga ayaan amsa qof sharciga gaadag ma jiro qofka sharciga jabiyeena ee dadka caayana wala kala arkaya every CD ay soo gelisay maanta waa tarjumaya kadaabad wey inay beenlay tahay arug ma oran iyada afkeeda tiri beenlay baan wiilkaygan beenka sheegay bay tiri 2017 maalintii ay soo gashay 2017 maalintii ay soo gashay waxay ku soo gashay in wiilkeedu dilay ilaahay maanta wuxuu afkeeda ka yeersiyey 2018 inay been sheegaysay kadaabad wey bambe shakes wheel kid you a back shakti dahsa wadna okay waxay tiraha ween baan u dooda
yaa ku doortay haweenka soomaaliyeed ma dulmana, hooyooyinka soomaaliyeed ma dulmana, hooyooyinka soomaaliyeed caruurahoodii bay haystaa, caruurahoodii bay dhaqdaa. Cid dhib qabtaa ma jirto. Waddan dowlad leh ayaa la joogaa, waddan maamul iyo nidaam iyo kala dambeyn leh ayaa la joogaa. Qol madow bay kasoo qaw leeda ay leedahay taxpayer baana wadkan taxpayer ii sheeg taxpayer kata qol madow baad kasoo qaw leedahay. Baski iskuulka lagaa tajay $70 baa qolka ku taganta. Taxpayer baan taxpayer no been waxba yaan la isku sheegin. Beeshan run baa la iskugu imaanayaa wax lala kale caydeeda laysan bay haystaa miya inay dadka social media ka cayda laysan bay haystaa miya na dhegayso maande waxa weeyaan intaadan aaniga ii caayin oo aadan soo jeesanin tag woolkeeda tag woolkayga fiiri caydeed waxa weyaan laysan baa loo soo gastay taayada waxa weeyaan waxba miya. Islaantan dad baa ku qaraabta shakhsiyaad iyagu ka dhuumanaya kaamarad ayaa ku qaraabta dad cadaana oo meeshooda ka shaqaysanaya xafiisyadoodii jooga inta loo tagtay hagan xuquuqdan war waddankan sharci buu leeyahay. Qof sharci kaga adag ma jirto. War woman wax la yidhaaha ma jirto. Everybody rule sharciga waa loo sameeyaa. Woman, man, animal, gay, everything sharciga waa loo sameeyaa. No din, no color, no dhaqan, everything waa loo sameeyaa. Qof kastaa sharcigan waa u sameeyaa. Qof kaga xoog badan ma jiro. Ama American citizen, ama taxpayer, no. Runta ayaan idiin sheegaya. Wax been anigu been iyada afkeeda ka qabta inay kadaaba tahay. Hooyo smartyadaan, hooyo caruurteed, hooyo caqli badan baa caqliga aad leedahay. Allaha ku soo celi. Anigu waan ku ducayna waxaan ku leeyahay caqligaaga Allaha adiga ha ku soo celi. Hooyada smartyed waa hooyada caruurteeda korsata. Inta aadan dad wax u sheegin oodan dad waanin. Where is your kids? Aaway caruurtaadi. Marka aad leedahay dumar baan u doodayaa, kanaan u doodayaa dumarku kuwaad habeen walba caayso. War aayaday xaawa guusha dumar ma hamiya, wareetadeed ma hamiya. War aayaday oo 70 jir ayay ku caaysaa social media ay leedahay Cabdixakiim baa boyfriend lah oo xijaab gasha. War bal ku noqdo fiiriye Soomaaliya. Khaladka ayaa iskugu sacabtuntaa. No. Ama habuddu, ama ha dhacdo. Waddankan adeer qofna qofkaga ma xoog badna. Waman aanahay, animal aanahay, kan aanahay. Adeer sharcigan waa loo sameeyaa. Anigu waxaan tixgelinayaa sharciga. Waxaan ixtiraamayaa sharciga. Sharciga ayaan ka baqayaa laakiin Soomaali yaro yiri iyo qof 200 gadaal laga soo siiyo. No. Kama baqayo. Runtaan kuu sheegayaa haween Soomaaliyeed maalinta haweenka. Haween Soomaaliyeed oo dulman ma jiraan. Hooyo kasta oo Soomaalida waa barwaaqaysan tahay baabuur bay wadaa caruurteedii bay dhaqataa. Hooyooyinka Soomaaliyeed aad leedahay waxbaan dumar baan wax u sheegayaa. Waa kuwa caruurtooda garaatada ku taxayay iyagoo iskoolka qalin jabiyay. Where's your kids? Caruurtaadi meel ku sheeg. Before aan dadka wax u sheegi. War dadka islaantan dabada ka wado runta u sheega. Meeshaan wax la kala qaaday ma jirto. Dad xafiiskoodii joogin talo. Halkan aan ka shirayaa. Halkan war waxaa war akhyaaliga iska daaya. Waxay ku leedahay dad baa la caayaa. Cayd ma socon sacay. War bal Soomaaliya. Every CD. Wallaahi inaan kelmad been idiin sheegina. CD kasta oo ay soo gelisay meesha video kasta ugu jira waa tarjuman yahay. Dowladda kala saarisa qofka wax caaya. Dowladda ayaa kala saarisa. Saciid Cali caano waa ku salaamay abtiga Cali salaan kal iyo labaan kugu salaamay. Caano waa ku salaamay abti aad baan ugu faraxsanahay inaad ku jirtid laynkaas oo aan ku arko salaaniga guddoon adiga gabadhaan soo dago wahayba. Okay, kama soo qaad. Waxay maanta soo gashay miidiyaha iyadoo dhaasa hooyo Soomaaliyeed baa lacay, caruur baa lacay. Soomaaliya ku noqda, Ilaahay baa idinku dhaarshay ku noqda. War aayadeed aabaheed caruurta dhashay waa hooyadeed oo kale. War miyadaan damiir lahayn? War hooyadeedii caaysa. Aniga xaaska aabahay caruurta u dhashay waa hooyaday. Hooyadeedii caaysa. Walaaladeedii caaysa. Yes, caano waa walaalkeed waa u jeeda abti aad baan kuu salaamay. Salaamullah calayk. Walaalkeedii caaysa. Abtigeedii caaysa. Ilmaheedii bay been ka sheegaysay. Bal haddaba waxaad ii sheegtaa. Qofku miyay yani waxay leedahay dad baa dad caaya, dad baa kan sameeya, dad baa la abayuusad,
every single day subixi ilaa hay keeno YouTube iyo Facebook ayay ku caayaysaa bilcaada. Okay, ayda malaysan baa loo soo qaatay, malaysan bay u soo qaadatay, balhan oo sheegto ayda malaysan bay u soo qaadatay oo laysan baa loo soo qaaday. Hadii laysan loo qaato dawa wadiinana waa tagana. Waxa weeyaan meeshaan runta waxbayaan laysmaa weelini. Aana abdi aad waan u salaamantay, waan ogahay inaysan normal ahayn, laakiin abdi dad baa ka dambeeya oo $200 siinaya. Okay, waxay tiri Cabdixakiin magaalada waxaa ka baqay, tiri madaxda waxaa ka baqa dadka lacagta leh, waxaa ka baqa dadka magaaladu xaaraan ku haysta. Xaaraan kuma haysta, ma iga baqaan sharaf. Qof kasta runtaan kuu sheegaya, siyaasi hadduu yahay, lacag hadduu leeyahay, gabar sharaf leh hadday tahay, fanaan hadduu yahay, sheekh hadduu yahay, kolle anoo halkaa fadhiya wada yimaada, because akhlaaqiyan fiican baan kula noola. Qof maanta magaalada Minneapolis gobolka Minnesota degan oo Soomaaliya oo lacag leh, ama businessmana, ama business womana, ama wax bartay, ama siyaasiya, oo aan gurigaygaas igu iman ma jiro. Suuqa markaan marayo dadka waa igu soo yaacaan, waa islaaman, waa dhunkadan, waa isku kedhejiya, layga cararo. Qof kastaa wuxuu igu yimaada akhlaaqiyan, dadka waxaan kula socda akhlaaqiyan, isnad inaan awood ku haysto, isnad aniga in laalush la isiiyo. Qof kasta isaga oo gifti ama wax wada ayuu ii yimaadaa, waa wada fadhiisanaa dadka. Yacni akhlaaqiyan baan ummadaas aan kula noolahay, iyo dabeecad iyo afkaya. Addabeeca nusan min alxayaa, dabeecaddu waa qayb ka mida nolosha. Ma jirto cid aan wuxuu ku haysto. Gabdhaha magaalada ugu sharafta badan, ama ha la qabo, ama gabar ha ahaato, ama siyaasiyad ha ahaato, ama mutacalibad ha ahaato, all of them, that's all my friend. Waxay iga jecelihi ma jirto, anna waxaan ka jeclaa ma jirto. Asxaabtayda ugu badani waxa weeye waa dumarka, waliba waa dumarka sharafta leh magaalada degan. Kama zinisto, darooga ma siiyo, kulli akhlaaqiyan. Qof nin kasta oo lacag leh magaaladaas, oo lacag leh, oo business mana, ama political mana, qof kasta oo bila aamiya, culimada saaxiib baan u nahay, siyaasiyiinta saaxiib baan u nahay, waa runta. Dadka lacagta leh saaxiib baan u nahay, kuwa wax bartay saaxiib baan u nahay. Maxaanu ku saaxiibnay? Waxaanu ku saaxiibnay akhlaaqdayda. Akhlaaqdayda ayaan ku saaxiibnay. Magaaladan waa la wada joogaa. Qofku waxa weeyaan, haddaad maalin walba lagugu barta cay iyo dad iyo wax inaad caydid, qofku jeclaanaya ma jirto. Duqdan soocaan baxba istiri, laakiin waxay ceebowday oo dhiiqa isdhexgelisay ummadda way ku sardorsoon lahayd. Maalinta aniga dab igu qabqabsata, maalintaasay ceebowday. Ma jirto qof aan xoog ku hayso. Wasiiradii baa guriga igu yimi, waa arkaysa, way caaysa. Businessmanada iyimaada, siyaasiyiinta iyimaada, maaha inaad xoog dadkii torjer aan ku haysto. Qof waliba sharaf igu yimaada iyo akhlaaqiya. Albaabka guriga markaa ka baxo, qofkii iga soo horbaxa ee arkay eed Soomaalida ah, ee ama business aada ama waxaada, waayay istaagan, waa dhunkada. Dadka waxaan kula noolahay akhlaaq, waxaan kula noolahay adaab, yaan kula noolahay. Waxa weeye ma aha inaad macnaheedu qof dadka hadday jeclaadeen oo isoo doontaan, ma aha macnaheedu inaan xoog ku hayso. Snap. Qof kasta waa iga carar lahaa haddaan stupid ahay. Qof kasta waa carar lahaa, waa abdi lahaa. Waay ma isweydiisan riisi kale isu cararay? Nin wasiiraa guriga gumi sawirkii bay qaadatay, waa gashatay. Maxaa laga doonayay? Ha igu waalan, runtaan kuu sheegayaa, life kan aan ku jiro waa life aad u macaan. Waxa ay gelisay dabeecaddayda, waxa ay gelisay diinteyda, waxa ay gelisay akhlaaqdayda. Khamri baad igu cayda, xashiish baad igu cayda, midna ma sameeyo. Awlaaddaada samaysa, awlaaddiina samaysa, waa laydin daarayaa. Wax maanta lala kala gabanaya ma jirto. Okay, isog balkana ila arka. Yeah.
okay somali ay wiil ka sabar yar bay u tahay walaashi adalashay maalin dhow bu karamel ugu soo baxbaxsad meeshan uu hadda cabsan yahay uu jiifaa waa gurigayga agtiisa wiil keeda xabsiga ka soo baxay house-ka borland ku jiraa gurigayga agtiisa isagoo cabsan maalin walba jiifaa maalinta kale ii soo baxbaxsanayo uu gurigayga agtiisa joogo waxaa taagnaa abtigiis bise adeerkii guuleed cabdiraxmaan baa taagnaa oo qabqabto markhaati ka ahaa waa nin reer bicidahan markhaati buu ka ahaa waxaan awoodaya inaan xiro oo booliiska ugu yeelo because wuxuu iigu yimi gurigaygii guuleed cabdiraxmaan ayaa markhaatiga ahaa waa dhaaf waa iska daay dadka awlaadoodii saata wiilkeedu 13 jeer ayaa xabsiga la geeyey gabadheedii meel bay single mother ku tahay waa baabaasantahay wiilkeedii kale cuntadii buu ka soomay wuxuu joogaa tuulo war qofka awlaadiisi awlaaddeedii daayacday ayaa doonaysa hooyo soomaaliyeed oo sharaf leh oo cibaadaysata oo ehludiina oo carruurteedi korsata inay tirahdo waman baanu nahay waa nala dulmiye war ma dulmara war dumarka soomaaliyeed akhlaaq ayay leeyihiin hooyada soomaaliyeed waa ta hooyada wiilkeedu qalin jabinaya u xidhaysay darajada booliisnimada markuu qaatay taasa hooyo la yidhahda isnad hooyo intay qalku ka soo caytatay dadka iska maarta waxa weeyaan soomaaliyeed way soo fadhiisanaysaa waxay leedahay waxbaa la caayayay iyo qabdaba la caay maayay bal cayda shatiga laysanka cayda iyada loo soo siiyey inay dadka caydo bal soomaaliya ilaah baan idinku dheertay iska dhaafo qof meelahan dibadahan jooga kale bal dadka reer minnesota bar ilaahay baan idinku dheertay ilaahay baan idinku dheertay oo ilaahay khalqaad idinku dheertay bal soomaaliyay bal woolkeeda taga bal youtubekeeda taga bal akoonadeeda taga war qofka maalin walba wadaad caayaya war caruurtayadii bay caayaysaa war gabdhaayagii bay caayaysaa war hooyooyinkaygii bay caayaysaa war maxaa khaldan waxaad fiirisaan woolkeeda anigana bal keyga qiimeeya okay marka macaydeeda shat laysan bay usoo qaadatay oo ay u haysataa waxba yaan been la isku sheegin waxba yaan been la isku sheegin waxa weeyaan sharcigaad waa loo simaya dumarku xushmad bay naga mudan yihiin waana xushmaynaa waa nala dhasheen waa na dhaleen waa noo dhexeen waa walaaladayo waalid baan u nahay asxaabteeda iigu badan waa gabdhaha ugu sharafta badan magaalada asxaabteeda iigu badani waa dadka magaalada ugu sumcadda badan ama siyaasi ahaado ama ganacsade ha ahaado ama nin mutacalin ha ahaado ama qof shaqaysto communityga ahaado dadka iigu ugu sharafta badan magaalada waa runteeda waa asxaabteeda iyadu waxay u tarjuntay inay iga baqaan inay iga baqaan oo aan dadka magaaladii toojar ku haysta waa maxay awoodda aan leeyahay in qof bila aadmiya toojar ugu qabsan kara ee iga baqayo waa maxay awoodda aan leeyahay in qof siyaasi iga baqayo waa maxay awoodda aan leeyahay ee qof businessman ama woman business iga baqaso waa maxay awoodda aan leeyahay ee qof gabadhi iga baqaso ma jirto awood allah baa leh waddan sharci lebaa la joogaa respecti qof kastaa qofka kale walaalkiisa waa inuu ixtiraamo malihi awood aan wax ku abayuso malihi awood aan wax ku qabsado malihi awood aan dadka yani toojar ugu haysto no waxaan kula socdaa dadka akhlaaqiya waxaa lay jecel yahay akhlaaqiya qof kasta oo sharaf leh oo magaalada gurigaygaas anuu joogo ayuu igu yimaadaa wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaan kelmad been idiin sheegayna magaaladan ugu labis fiicanah magaaladan ugu dhaqaalo fiicanah yacni waxa weeye waxaan dadka kula socdaa waa dabeeca dadku waa iskaga jecel yihiin qof magaalada joogoon i jeclayn wallahi ma jiro telefoon anoo aan dirin ayaa wax balla ii keenaa oo gurigayga laysku yimaadaa akhlaaqin iyo dabeecadbaan kula socdaa akhlaaqiyan iyo dabeecadbaan kula socdaa isnad inaan qof toojar ku haysto isnad inaan qof baad ka qaado isnad qof baad laga qaadi karaa ma jirto waddankaa sharciyu leeyahay caydaado laysan uma haysatid laysan bataad u haystaa miya
تدكروا هوية مركا يعني وحبان عاية وان عراضية هنقول حاشا جيلة عمتقي عراضة هنقول وحوية قفك استاء وحوية الحشمد ايال كلمودية سقال بلوت سقال بلوت ايه نعايسة إيه كي يجي عايسة عروتة يدي عايسة والد كي يجي عايسة واحد حشو اسمه ورهو يدي ور آيدي ولا لدي الشيء أي عايسة أوت أركتين وإن كذي أي الشيء أي المهد أها عروتة ويرا أي لابا هاي بين بانك الشيء every video أي سوغل السي وترجمية قفك مركا وح عايا قفك مركا توجر وحكو هايستا قفك مركا دتك عاي أفلقات دي فيديو يلا سكر عطيني every video was وحن كسر مية دوكيومنتري وانا سوق لينا يا السق وحن سوق لينا يا إنجليش يا صومالي يا كينيا وترجمني وح رحلة يا متجر شرعي قف أي كجاعد كتير متجر أما جوري قالا أما جوري كم تعرف كوس الصور أما ملك لا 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 تدق هاي نكشف قستان كينيا ك ما هنجبعد no دقرا وحواه عديك خالد كمريه قوك وكحينا يا كاو على يا خالد كله دمر بعد دول مري أو دمر كدول مري الصومالي ورهو يس الصوماليات أو دول مري مجرت وحويان يعني هو يس الصوماليات أو دول مري مجرت هو يكست أو الصومالي عروته دي كرسانه يقوليه هذي جوعان عروته هذي أو ويرس يور كريس قوي هذا سو وحبيان بين لغوش وحبيان بين لغو ما ويلين 13 times ايا ويل كاغا الحرا بروبيش بو هدر كجرا اسوغا عبسب بو هلكا ايغو ويرر وحان اودي كان ان بوليس و او حرا الهي درتيس ايا كو عفي المير ارك انو حسكي سي مقن يحي كان اد اركي سي ساسو كلو اها ولاد عبد الرحمن ابتيس اما اديرك ابا تاغرا مرخات كاها ولا لدي يدا لا دشاي ويل كا هدم كجرا عانو ادوكا لو جيرا ابتبان وا صاحبك ولادك على الدروس وصاحبك صديق وصاحبك ربيع وصاحبك انتم والمم ما عرفير ادون كانوا وجع على اصحابنا سلامت الى ما دافان هدا بابورك يقول قال انه ضد مري ما عرفير وسوب بدون وايد كذا بكاس حشمت بان سكولنا وعرونا امر ادير وهي مرانا بت وهي مر انا طلنا مر على دروس وابن وداده او ان اهل الدين عانوا ادون كانوا وجع على والله واك حتى لينك كجرا وا و ولالكيد ابيه طري ولغي حمان اني عان اسكو مانا ايمان ولغي اني ويلشاس انا بتقو حمان اسكو مانا ايمان ور صوماليه اي لاف يو تو اب تعانو الى ياكو حفظه سعيد الله كو حفظه صوماليه وحا ويهان قفتني وحا ويهان امتي اسلام كا اهيد اي دبت هويا دي بناج ومناج هل اسكو يمد قفكي شرف له قفكي شرف له مغاردا شرف كربو ما جرت عيد توجر الوهيستو انا حال مر بان هذوان ايدين شيل سمعت يا شرفت دارتا كدير هذا ديقو ديقو كدير هذا هويا ديبان اي صوماليات اي ديبت للي وهيستا ميد وهويا ديو كلي وهويا دي او كلي هويا صوماليات ديبان ما جرتو سوق مركان ابو حمام ميلها قالين جبينتا انتغو وحان او تغا هويا الصوماليات او اونكيدي او كلج كا سو قالين جبيي ساس او غرب سوت خار بوليس نقري درجاده كخريا تاسا هويا ذات هويا مام قفتن واي حنون سنسا وحا لغا فايديستي حنونكيدي با لغا فايديستي دبا لبا بقول نيمان يي ناغا كو شقايسن ايغو ان كاميرا سو استايكري شرعية ومن ستيت بق نو no. ودن كان ولوس مية أمريكان سيتيس هذا ما أنا كا أمريكان وراقة ودن we are American سيتيس أمريكان وراقة ما هتايد ويا واسد أتاد و أمريكان سيتيس هتايد و أمريكان وراقة ميا عيد هذا واحد وين ليس بعض واحد ستا تايد واحد وين لبا هيستو هذا سعقل أفريقان ساشو شقية عبد يارا سيدي نوين وهذا سيدي نوين وهذا قف كاستا احترام ايا لكلام مدنيا اسند
in la isku saf ek ihtiram baa la kala mudan yahay tusaale yar baan soomaaliya idin tusaya war inta reer dulmiga ilaahay ma jecla dulmiga ilaahay ma jecla gardiid waa la diid waxa weeye qofkii soomaaliyeeda aniga isoo wacow albaabkaygu waa furan yahay dad muslimaynu nahay dad islaamaynu nahay dad tolaynu nahay dad dhaqan lehbaynu nahay waa dadkaagii baan caayaya caruurtiini baan caayayaa waalidkaa baan caayayaa gabdhihiini baan caayayaa yaan layla hadlin intee laga ciyaaraa no ummadda been bay ka sheegaysaa waxaad gashaan woolkeeda wallaahi usum wallaahi ilaahay khalqaan ku dhaartay dadka ay caayaso aniga mooyaane inta kale inaysan aqoon inaysan lahay laba boqol baa la soo siiyey dadka dad bay ku sheegaysaa laba boqol baa la siiyey aniga laba boqol layma siiyo laba boqol layma siiyo weligeena qof laba boqol isiiyey ma jirto laba boqol dad kuma caayo waa ka weyna labada boqol hal mar baan ku qadayaaba haddaan rabab because waxa weeyaan aniga communitiga ay jecel dadkana waxaa lagu kala garanaya iyada waa laga carara marka maqaayadaha timaado waa laga faanaa maxaa keenay waxaa keenay waa sumcad xumada ma jirto anigu cid aan toojar ku haysto wasiirkii dowlad deegaanka wasiirka ganacsiga iyo gaadiidka dowlad deegaanka ethiopia soomaaliya khadar cabdi mudane khadar cabdi markuu gurigayga iigu yimi toojar kumaan soo qabsan mucaarad baan ku ahaa oo nalaf baan ahaan jiray waxaan arkay in dowladdii nidaam ay sameeyeen inuu wanaag qabtay cabdi maxamuud cumar waa taageere xushmad iyo sharaf iihaya ayuu igu yimi waa in adeerkay waa saaxiibkay waa wiil aan isbaranno dhalinyaraa wanaag ayuu igu yimi wanaaggii igu yimi yaa inta sawirkiisii qaatay soo cayda miyay taqaani waa maya miyay taqaani markay caayse khada waa maya waxaad sahantaan haddaba soomaaliye fahma qofka bila aadanka ah hadduu guri qof ku mashquulo un yidhaahdo war qofkani suu nool yahay qofkaas waa qof yani waxa kuma kuma garan waa yani qayb ka mid a xanuunada aan dawada lahayn waa xaasidnimadu xanuunada aan dawada lahayn waa xaasidnimadu u fiirsada anigana ii fiirsada soomaaliya gardeed waa alladee runtaan idiin sheegayaa u fiirsada woolkayga taga woolkeeda taga na qiimeeya qof alla iyo qofkii soomaaliya gabadh weyn sheekh shariif isoo waca diyaar waxa aan u ahay inaan qanciyo inaan diiniyan ku qanciyo inaan akhlaaqiyan ku qanciyo ninka siyaasiga ay leedahay xoog baa lagu haystaa oo waa laga baqaa waa maxay awoodda aan leeyahay qofka siyaasiga ee magaalada jooga iga baqaya liibaan xusun quruuf noolow allaha ku xafido waa maxay awoodda aan leeyahay oo qofka siyaasiga iga baqaya maaha awood waa xushmad xushmad buu iga dareemay ixtiraam buu iga dareemay ixtiraam buu iga dareemay xushmad buu iga dareemay xushmaddii uu iga dareemay ayuu ana igu ixtiraama ninka businessmanka ee 10 million ee dollar ama 5 million ee dollar sanadkii sameeya ee aniga qolkan aan ku jira igu yimaada kursigaa soo fadhiistaa ma aha ninaan xoog kusoo kaxaystay hadduu gift ii keeno hadday gabadhi gift ii keento hadday lacag siiyaan ma aha mid aan xoog kaga qaatay snap waa xushmad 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 iyo akhlaaqiyin baan kula socdaa dadkayga banaanka markaad maro soomaalida minnesota joogto qof aan i aqoon ma jirto everybody minnesota joogaa rag iyo dumar waa i yaqaanaa banaanka markaad marayo ama aan moolasha tago ama moolasha aan tago waa laygu soo cararaa qof kastaa sawir ila gala laygama carara nin laga carara ma ihi waydarku marka uu xumaado ee waydarku xun yahay aniga oon qof bila aadmiya wicin yaa magaalo dhamay soo wacdaa cabdixakiin garaad xaggeed joogtaa sheekh soomaali maxaa u baahan tahay ha dhicin ha jabin taas xoog maaha waa xushmad waa akhlaaqiyan siciid xasan waa soo wici kartaa 612
612-806-8949. 612-806-8949. 612-806-8949. Wakaf. Somalia. Nolol waxaan ku noolahay alxamdulillah rabbil caalamiin. Waa garaday soson iyo saladigii ma tagin. Khamri macabbo. Waa baashaali kara. Laakiin khamri macabbo. Xashiish macabbo. Waa qayla shiishada cabbe. Taasna magaalada wada samaysa. Liban Xasan Quruuf. Magaalada waxaan wada deganeen 14 year. Waa yaqaana Liban Xasan Quruuf. Noloshay احترام اي والله لما اسكو حدو ودد اي واركه باور كسو بودا وا حق بو سييا غراد بحد بانت وا يعني ما توجر ان كو هيست وا تلنم غريغا اس ايغو يمي سو شقه كاين عارو ولاد اس غريغا اس ايغو يمي يدو سند كور يو حدو مقيا يدو برف دا يو هلكا ايغو يمي ابت بحد بانتا ما 6128 اوكي اوكسو عيا قف كاسو ما اهدك ان توجر كو هيست waa tir kan asa tada ka baqan siyaasiinta ka baqan no xushmad ba qof kasta oo walaalkay oo Soomaaliyeed oo muslima ama siyaasi ahaado ama siyaasiyad ahaado ama mutacallimad ahaado ama bisr everybody culimada kull xushmad ba iga mudan yiin asxaabtayda ugu badan waa gabdho waa maxay reasonka gabad kaya oo ay dhali karto oo magaalada nala deganaa jirto oo intay guurtay soo noqotay ayaan xaflad yar u qaban qaabina u sameyn oo waliba la jeclaa community wax fiican ku soo garis waa naciima joker saddex li bariye naciima joker xafladeeda ay socotay eeday u tahay gaba eeday leeg tahay war xaraam calaykum soomaaliya war khabiilas ku taageerin war ilaahay ka baqa eeday u tahay gaba dheeday leeg tahay habeen iyo maalin way caayis maalka may dhicin may caayin may aflagaadaynin waxay ka xumaatay soo dhaweynta la soo dhaweeyay ee la sarfay gabadhaas anigaygan waxay igula dagaalamaysa ee igaga runta ee waliba iyadu hadday aniga isoo aadi lahayd wax dhan bay ahaan lahayd dad baa soo adeegsanaya oo $200 siinaya garaadka maraya war bal ilaah baan idinku dhaarshay america qof qof sharci kaga adag yahay waa may ama capital tag ama white house tag ama meel kale tag nobody qof wax ka qaadi kara everybody sharcigu ilaalinaya sharcigaana wax kala qabta ma ha ku fakarin hana ku seexanin hana ku soo toosin in lagu yiraahdo cayda aad subta ducay ahayd waxa lagaa sheegay dadka sheegana waa dambi no ha ku fakari ay duca ma shubtida waad caytanta waad caytanta duca ma shubtid diinta cayda dhaqankaad cayda awla fiidowga ugu daran ee aan tarjumay ee ka haya waxa weeye aad leedahay been baan inaan kaga yiraa ka sheeg niyadaad ka jabisay wiilkaaga kaas waan tarjumay wuxuuna noqon doonaa fiidiyo luuqadda ingiriiska ku soo baxa oo dadkaga oysiiya qofkii bini'aadmiga damiir leh waa tarjumay ingiriiska ku tarjumay meel kasta oo la tagana waa dhigaya afkaaga iskaga qabta inaad ka daabata ugu dambayntii soomaaliya anigu waxaan ahay cabdixakiin cusmaan uu sheekh soomaali magac ma qarinayo ma dhuumanayo downtown minneapolis baan degana cidna kama baqo cid aan ka baqaa haba yaraatee ma jirto rabbi allah ayaan ka baqaa sharcigana waa ixtiraama dumarka inaan xushmeeyo waa gar ninka inaan xushmeeyo waa gar animalka inaan xushmeeyo waa wax kasta oo bila aadmi ama xayawaan ha ahaado qofku doonahaada diintu doonahaada kalanku doonahaada xushmad ayuu iga mudan yahay qofka bila aadminka xushmad sharciga waa ilaaliya sharcigana waa qaana sharciga waa ixtiraamaya sharciga waana qaana qofna kuma xadgudbaya laakiin mid baan ii sheegaya qof qof u hanjabi karaa ma jiro capital baad sheegaysa white houseka taraam intaa u tagtid waxaad tiraad sheekh soomaali baa saasiyasaasa wax iga qaadaya ma jiro 60 sano daad tahay waa kulaa xuquuq haddaad leedahay waa kulaa lee been ha isku sheeg hooyo soomaaliyeed dumarka women hooyada soomaali gurigooda fadhiga hooyooyinkii soomaaliyeed ilmahooda ay haystaan everyday waxaan tagaa iskuullada everyday waxaan tagaa malcaamadaha everyday waxaan tagaa masaajidada quruuxda hooyooyinka soomaaliyeed caruurood gacmaha ay ka muuqato mall of america markaan tago hooyo ka soo soomaali ilmaheedii bay wataa caruurtaada meel ku sheeg before aniga aan waxu sheegin before aan community waxu sheegin waxba ayaan been lagu sheegin waa dayacan tahay waa dayacan tahay qofku qabsanayaana ma jiro been baa lagu sheegay waa lagu biciyay bacba dabada lagu xiray dabbaan caawinayaa ilmahaaga caawi ilmaha aad dhashay ayaa caawimaadkaaga baahan 13 jeer bujeelka galay wuxuu ku jiraa boorla wuxuu ku jiraa guryaha dadka marka xabsiga laga soo saaro
الحق الحق الله أكبر وحب بينها يسكو شيء وحب بينها يسكو مأويل تمر بعد وضوء ضابة تري هبين يا مالن قبر بعد عيسى every night ولي بقى واحد عيسى قبر عبد الله كرتين every night عر واحد إيش يكتب الصومالي هلك وقود الشرتان قبر أم مقالة النقلة دجنان شرتين أنت نقطتك تنص النقطة تلك family ولي بقى أمد يضع عيكو بس سكر النعيمة جوكر نعيمة جوكر waxa ay soo kordhisay wax loo baahnaa dhalinyarada Soomaaliyeed u baahnaayeen luqadii Soomaaliga ahayd oo lumi lahayd ayay waxay ka sameysay shaqtiro dhalinyarada Soomaaliyeed marka aan xaafadaha tago aad bay ugu helaan wallahi meel kasoo aan joogo arurtii aan luqada Soomaaliga gabku yahay ya naxima joker oo way qosliya wa bikas way ka helaan waxbay soo kordhisay bal waxad sheekta bal waata gabadha islaameed caays waliba eedada u tahay gabadheeda leega dhali kartay maxay ku caydo maxay uga gubatay xafladda yar ee loo dhigay gabadha war maxay qofka soo bil aadmi u dhiga u dhibta maxay qofka soo bil aadmi ku cayda war dadkan xumaanta ugu garaabay ilaahay ka baqa war islaantan niman shakhsiyaad oo aan damiirkood dhintay iyo naaga damiirkood dhinto qurbaha mar hore yimid mar hore tagay ayaa ku qaraabanaya maaha tolkeed tolkeed sharaf buliya ma jeertay sharaf bulley reer biciidaha sharaf bulley waana dadka aan magaalada ugu jecelahay war markay hooyadeed caayso hooyadeed markay caays meey ku saxsaray ilaah baan ku dhaashay marka ilmeedi ay dhashay ay beenta tii waa ka sheega damirkiinu soo noqday wiilkeeda yar waxa uu saaxiib lahaa ciyaalan adeer wax cuntadii wada cuni jiray intuu u tagay wallahi billahi tallaahi isagoo soo duubay oo recording ahaya wallahi waana keenaya انت تكبير هوي يدا فاملي يدا يعني فاملي يدا وي ودي واعي عنق مقال وا كعر ابي سولي جوغا ما انت دويده الحاج ويل كان دمي كغل وا رالي غل وا حد عاي سومالي ما اوغا انتو ويل كير كسون ورميه انت مير لهين تك اسلام كان واريا اسلام تاني طلباي كدراتاي دتكي وا طلكي او قبسومي ود أولاد الوقت إلهي بك حشون ويد خير كيدي بك حشون ويد أمدي بك حشون ويد بل إلهي بان إذا كنت أرشي الصومالية صبح والبع يوتيوب أكون كيدا فر إنت قفص عرف في لي عايز عبد حكيم بقى هدي تدي كن عين أو أمدي كن عضي أو لقا عرر والله مارك سوق الوارك هيا يواتيبا ليدا فقح دكو أسيسي دايا أنا كان والاقو سعرر ورحدي أمدي كا عررين إيدو أنا كو حقيقو جينايا حقيقة جينا دوما دكا عربي صومالية أما حتى كابيتا مالي يرى كابيتا الله يسوس ها شبه ورقالة هاي دكا شقا يستاندات كان شقا دو خاتيا بالله بين دكا جوغا تاكالي دعوة بالله وابدا كان قفك استهريك البولي إلهي بقى دكتا شئتا قاطا مقعي قليا جوجل كيدن قليا ساك سيدات أفرت لي سيدات دعوة هفصوا لها صلى الله عليه وسلم إبراهيم كابتن اي جي صلى الله عليه وسلم النبي قينا نقصر لي وحق جزاك الله خير حسوس انت حسوس إلى كابا المريء فاملي يقول الصاحب قدتك يقول اجري فيسبوك قدو سقال قف أولاد الشيء أي فرين رسلاه ودعواني حتى هو وضف لي وإلماء عبد الله علي سير ووضف لي ودعواني وكو وضف لي الله بركي إلهي ها بركيو وضد شرف له وانا ضد حشبة إيجا مضغو وحالي نين آيادي نين آي آي نين هو يدي عدلك قريبا لي آيادي ومن نقادو وار هو يدي دي عايز وار المهي دي باي بيانك الشيكس وام حيو حيقة بكرتو داد وحاج جراء من صعداء انتقنين اما ميلك لدقن أقول عن ولحين. ده كان أنا ما أنت لحد ليا وده كهير من صوتها. يدنا أقول توله أنا جانا أقول تيله. وين أوجي هن ده كأديك سنة. أفر شخصي أفر شخصي. والله بنا فجيهين الله بنا دمريهين. يا جركتور. ويا جد ده كمان ولد بنتك حيان ملكة يخصص. ورب وايد هاوس كهديلا تقر وايد هاوس ترام وحبيك من قاعد كرمان.
sharciga haddaan jabiyo xaakim baa wax iga qaadi kara, boolis baa wax iga qaadi kara. Booliisku waxbuu soo qoraya, xaakim baa loo gudbinaya. Sharciga wadku saas u shaqeeya. Qof qof wax ka qaadi kara, ama citizen ahaw, ama wax kale ahaw, ama woman ahaw, ama waxaad doonto ahaw. Kalsooni buuxda. Soomaali oo dhan inta jeeshna calatullaahi dhan hadda soo kaxaysataa oo aniga ii timaadaan, wallaahina nabar wax iga qaadi kara majirto. Hubaal waa isuba, waa isuba. Maxaan isku hubaa? Waxaan isku hubaa? Waxaan isku hubaa sharciga ayaan aqaanaa. Isnad inaan been iyo khiyaal isku maaweeli, been ha ku sheekaysanina, been ha ku sheekaysanina. Hooyo Soomaaliyeed oo dulmani ma jirto, hooyana waxba shir kaagama baahna. Hooyo kasta ilmaheedii bay haysataa. Rabbigay waxaan kaaga baryayaa oo Ilaahay kaaga baryayaa, xiskaagii waa dhiman yahay, dhibaataa kugu dhacday, Ilaahay inuu kuu soo celiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala ina uu kuu soo celiyo kuwa kaa faa'iidaysanayaan, Ilaahay inuu iyagana xaqa tuso. Ugu dambayntii waxaan ku soo gabagabaynaya, anigu Soomaaliye Minneapolis Minnesota hal mar baan hadlaa laba jeerna, qofkii sharaf raba, qofkii sharaftiisa raba, hooyadii sharafteeda rabta, ninkii naagtiisa sharafteeda raba, ninkii walaashii sharafteeda raba, qof xun yaan laydinku agsawirin, qof xun yaan laydinka agsawirin, qof xun yaan laydinku agsawirin. Wax woman la yidhaahdo oo dulmani ma jiraan. Womanka waa la ixtiraamayaa. We love women, we respect women. Diiniyan iyo dhaqan, dhaqan iyo sharciyan ba dumarka waa jecelah. And I respect women and I love women because hooyaday baan jeclahay, walaashay baan jeclahay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, qofkii raba, qofkii raba fadeexadiisu inay banaanka usoo baxdo, dhiiqo dhinac istaag, dhiiqo dhinac istaag. Qofkii aan rabin fadeexadiisu inay soo baxdo, waxa weeyaan wanaagga isku taageera, xumaanta isku taageerina. Hadday intay timaado leedahay aynu dadkeena dhaqanno, aynu ismidowno, aynu waa sax. Maalin waxay la soo shirtagtay qare, maalin waxay la soo shirtagtay abti baa ikufsaday wadaada, maalin waxay la soo shirtagtay wax diinteena iyo dhaqankeenu ayna ogolay. Hadda waxa loo dhigayo waa caruuro shaydaan duufsaday ayaa la doonayaa. Wax qof ninka tigidka soo goostay ee ninka ahaan jiray ee hadda naagta ee tigidka soo goostay ee imaanaya ee hooyada soo had maanta waxaan maqlaya fanaaniintii baa diido qur-aan baa la akhrinayaa, wadaada dumar wadaadaa qur-aan akhrinaya. Maxaa qur-aan loo akhrinaya? Yacni wad qur-aan loo akhrinaya? War ha loo duceeyo dadkan? Ha loo duceeyo? Maya inaadan axmed axmed goore waa runta, waa xanuunsan tahay, laakiin maasijkan wuxuu ku socdaa dadka beenta u sheegaya. Dadkaasaan u wadaa ka waran Soomaaliya. Su-aal baan idweydiiyey, haddaan maanta arko qof qof la sawiran oo qofkaasi ama uu qof lacag la businessman yahay ama uu siyaasi yahay, oon ka muraar dilaa qofkaas wuxuu qofka ugu tagay uu iskula sawiran? Ka waran xaaladaas. Haddaan arko qof la ixtiraamayo ayadii haddii laga cararo aniga laygama cararo, ma la iga cararo aniga. Khadariina Bashiir, run ahaantii meeshan ma joogtis, jawaabna ma istaashid. Qofka halkan jooga Khalid, qofka halkan jooga Minnesota, qofka jooga ayaan u jawaabayaa. Faamiligayna meesha chief ay fadhiyaan, waa la iswada yaqaanaa. Okay, ugu dambeyntii waxaan hadalka kusoo gabagabaynayaa, hooyo Soomaaliyeed oo dulman ma jirto, hooyo Soomaaliyeed oo kasta oo sharaf leh ilmaheediiba dhaqanaysa, iskuulkay subaxii goor hore u kicisaa, basaskay saaraan subaxii marka aan goor hore baxo, waxaan arkaa hooyooyin caruurtooda baski la sugaya. Alxamdulillah, hooyo kasta oo Soomaaliyeed sharaf ayay ku noosha. Ha, kiibaa yimid dheemana, kiibaa soo socda oo tigid loo gooyey oo la leeyahay xiflad baa loo dhigayaa. Yacni waxa caruurta lagu abaabaynayaana waa waxaas. Hooyo dulmani ma jirto, hooyo Soomaaliya caruurteedi bay korsanaysaa, cid aad wax u sheegi kartaa ma jirto. Ubadkaaga u sheeg, ubadkaagi meel ku sheeg, waxba eedayaan been laguu sheegin. Waxba eedo adiga oo $70 qolka ku degan, qolka madowa ka soo qaylisid, eed Allaha ku barakeeyo, Ilaahayna dhammaantii khayr.